waxa aynu booqan doonaa beeraha qaadka ee dalka Yemen. gabi ahaanba dalka oo dhani waa mid ay ka siman yihiin qaylaada sida ragga, dumarka iyo xataa carruurta yaryar. dadkuna waa kuwo u wada qayla si wadar ah. ciyaalka yaryar ayaan iyaguna ka marnayn cunista qaadka, waxayna ku andacoonayaan la'aantiis inaanay waxbarasho teginin. xamid waa mulkiilaha mid ka mid ah beeraha qaadka ee magaalada Tacis, wuxuuna ina soo tusi doonaa beerta iyo qaadka ku yaala. dalal badan ayuu ka baxaa qaadku, balse kan ka baxa dalka Yemen ayaa ugu darooga badan sida ay khubaro caafimaad ay inoo cadeeyeen sanadkii aynu soo dhaafnay. ujeedooyinka qaadka loo cuno ayaa ah si wax badan loo akhriyo, si loo fikiro, si loo soo jeedo iyo ujeedooyin kale. suuqyaduna waa kuwo si fiican u camiran, laakiinse waxaa ka socod wanaagsan dukaamada qaadka lagu iibiyo. mid ka mid ah dadka muqayiliinta ah ayaa ku jawaabaya sidan: qaadku waxa uu kaa kaxaynayaa dhammaan xanuunada oo dhan oo ma dareemaysid wax murugo ah. dhanka kale, xoogaa dhalinyaro ah oo iyagu iskood isku abaabushay oo tiro ahaan badnayn ayaa ka soo horjeeda qaadka, balse cididheg jalaq uma siiso. dadka muqayiliinta ahina waxay ku tilmaamaan in ay yihiin kuwo waalan oo camal ay qabtaan waayey. qaadku wax saameyn ah kuma hayo habka dhaqan-dhaqaale ee dalka Yemen, oo waxa uu la mid noqday sida bunka iyo shaaha oo kale. sidoo kale, shirarka, xafladaha, aroosyada waa mid aanay ka maqnayn cunista qaadku. ninkani waa aroos, reerkiisana waa inuu ku casuumaa qaadka, waana dhaqan soo jireena oo ay lahaayeen qarniyo fara badan ka hor. labadan wiil ee yaryari waxa ay ka shaqeeyaan beerta qaadka, si joogto ahna way u qaylaan. muddo 1 sano ah ayay wadeen hawshan. 1 kiish oo qaad ahna waa in ay geeyaan magaalada maalin kasta si ay uga helaan nolol maalmeedkooda. dhammaantoodna waa kuwo ku faraxsan hawsha ganacsi ee ay hayaan. tukaan ilaa tukaanka kale ayaa qaad mooye wax kale aan lagu hayn. mid ka mid ah labadii wiil ayaa yimid tukaan si uu u iibiyo qaadkii uu soo guray. ugu dambeyntiina waxaa laga siistay 400 oo riyaal. gabadhani waxa ay ka warbixinaysaa qaadka iyo sidii uu u saameeyay qoyskeeda. waxayna tiri: hooyaday, aabbahay, xataa aniga, dhammaantay qaadka waanu isticmaalnaa. mid kastaana waxa uu u tagaa asxaabtiisa si ay ula qaylaan. kadib markii aan bartay dhibaatooyinkiisa, waxa aan ka waaniyay qoyskayga. nasiib wanaag waanu iska daynay oo qofna nagama qayla hadda. xanuunada uu qaadku keeno waxaa ka mid ah hurdo la'aan, calool istaag, cudurro xagga maskaxda ah, ilkaha iyo ciridka oo jilca. sidaasi waxaa ina odhanaya khabiir caafimaad oo hore u cuni jiray qaadka. waxa uu intaasi uu ku sii daray dadka qayla in ay halis ay u yihiin kansarka ku dhaca caloosha iyo beerka. xarumaha caafimaadkana waxaa buuxdhaafiyey in badan oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaadka, balse way adag tahay in ay daayaan si kasta oo ay u bukoodaan. meheradaha ganacsiga, hoteelada iyo dalka oo dhan waa mid shanqadhiisu ay yar tahay, sababta oo ah dadka qaylaa inta badan ma jecla buuqa. haddaad marto suuqyada waxa aad moodaysaa in laga rawaxay sanqadhiyay yaridooda darteed. qaadku waxa uu si wacan uga baxaa buuraleyda Tacis iyo koonfurta Sanca. dhammaan gaadiidkan ayaa qaadaya biyo si loogu waraabiyo beeraha qaadka. ka hor inta aan qaadka loo fadhiisan waa in la ciyaaraa ciyaar dhaqameedyo u gaara qaadka.